kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ae sal t v qodobada waerarkeena a idikula wadaagi doonana waxaa kamid ahaa somalilan oo ciidamo soo dhoobtay duleedka degmada yayleh ee gobolka sool halkaas oo ay rabaan in mar kale ay weerar rogaal celisa kusoo qaadaan ciidamada s c oo iyagana kusugan jiidda hore ee gomees ciidamada xaqudirarka e sa c oo si weyn u adkaystay difaacooda iyo xuduudaha ay labada dhinac wadaagaan saldhigyo muhiim ahna halkaasi ka samaystay labada toddobaad ee ugu dambeysay iyo miinooyin ku qarxay magaalada laascanood caruur yaryar oo hal qoys ka soo jeeda caruurtaasi oo laba ka mid ah ay ku dhinteen qaraxaasi laba kalena ay dhaawac il daran yihiin islamarkaana hadda lagu dabiibayo isbitaalka magaalada laascanood qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan intuu socdo intaasi ka hor waxaan idinka codsanaynaa in aad nagu soo biirtaan sidii caadada ahaydba halkan saaxiib nagula noqotaan janailka sabskrybe dhahdaan gambaleylka furataan si goor walba muuqaaladan idinsoo gaaraan lyketiyo sheertan ugu dhiirigelisaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada yayle ee ka tirsan gobolka sool ayaa sheegaya in somalilan ciidamo soo <laughs> dhoobtay duleedka degmadaasi ciidamada somalilan oo y uhelinayaan maleeshiya beeleedyo ayaa sida la sheegayo saldhig ciidan ka sameystay deegaanka buuq dharkayn oo hoos imaada <laughs> degmada yayle dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in durba dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul laga dareemaya tuulada buuqdharkayn oo ay saldhig ka sameysteen ciidamada somalilan taliska somalilan ayaa sidoo kale weli sii wadaa abaabulkii dagaal ee ka socday dhinaca degmada oog halkaas oo ay ku diyaarinayaan maleeshiyaad hubeysan si ay weerar rogaal celis ah ugu qaadaan ciidamada s a c sidoo kale ciidamada sc khatomo ayaa iyagana ku sugan deegaanka guumeys oo qiyaas ahaan u jirta toban kilomitir deegaanka og ee gobolka sool waxayna wararku sheegayaan inay u diyaarsan yihiin sidii ay ugu hortegi lahaayeen abaabulka dagaal ee ay wadaan ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya shan iyo labaatankii agasti ayaa ciidamada somalilan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ilaayo hadda ay kasoo kaban la-day somalilan lagu soo gaarsiiyey weerarkii ka dhacay saldhigyadii waaweynaa ay kulahaayeen gooj cadde iyo maraga kuwaas oo markii dambena laga soo saaray madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay kasoo aargudan doonaan ciidamada s a c ee dhawaan sidaa xun ugu jebiyey ciidamadii somalilan balse muuse taniyo xilligaa uu hadalkaa lahaa kadib lama arag hadalkiisa iyo muuqiisa isagoo la sheegay horaantii toddobaadkii hore inuu imaaday magaalada caynaba kadibna si deg deg ah uga laabtay una laabtay dhanka hargeysa iyo hoygii uu ka soo baxay muuse biixi oo xaaladdu ku xun tahay ayaa hadda abaabulaya dhallinyaro beel ahaan uu u hubeynayo kuwaasi ou rabo in uu soo dhoobo degmada og oo ah halka ay labada dhinac isku horfadhiyaan wararka hoose aynu helaynana waxa ay tilmaamayaan in muuse biixi isaga juunfooyinkiisa gaarka a oo juunfo kasta uu markaasi dhallinyaro uu ka qorayo kuwaas ou rabo in qaab beelaysan uu usoo abaabulo dagaalkana uu kusoo wajaho maadaama beelaha kale ee dega gobolada somalilan ay inta badan iska diideen in ay dagaalka qayb ka noqdaan dhinaca kale wararka naga soo gaaraya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxaa la sheegayaa in ay miinooyin ka qarxeen kuwaas oo ay ku waxyeeloobeen caruur hal faamili ama hal qoys kasoo jeeda caruurtaas oo laba ka mid ah qaraxaasi ay ku dhinteen labada kalena uu kasoo gaaray dhaawac aada u il daran kaasi oo hadda lagu dabiibayo isbitaallada mid ka mid ah ku yaala magaalada lascanood hooyada caruurtani dhashay oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay laba caruur ah ay kaga dhinteen miino markaasi la qaraxday goob ay caruurtaasi ay ku ciyaarayeen kadib qaraxaasina ay laba carruur ah ku naf waayeen labadii kalena si deg deg ah loo soo gaarsiiyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaaladaasi oo ilaa hadda lagu dabiibayo iyadoo maalmahanba maamulka s a c ay shacabka uga digayeen miinooyinka iyo walxaha qarxa ee ciidamadii somalilan ay kaga carareen guud ahaan gobolka ayaa haddana waxa ise soo taraysa in qaraxyada iyo miinooyinka ay ku bataan ku qarxaya dadka shacabkaa ee deegaanka dib ugu soo laabanaya qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxa ay ka kala dhaceen laba goobood goobta kale ee isna qaraxa u ka dhacay ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay deegaanka dhabansaar ee isla gobolkaasi sool halkaas oo iyadana la sheegay in miinooyin ay ka qarxeen kuwaas oo caruur iyo dad dhalinyara ay ku waxyeelloobeen balse lama soo tabinin wax dhimasho ah oo ka dhacday deegaankaasi dhabansaar si kastaba hatee saraakiisha iyo ciidamada u xil saaran dhanka miina baarista ayaa waxa ay maamulka s c c u sheegeen in miinooyinka iyo walxaha qarxa ay aada ugu badan yihiin aagaga saldhigyadii dhowaan laga kiciyey maleeshiyaadkii somalilan maleeshiyaadkaasi ayaa inta badan waxa ay iyaga iskood u aasi jireen agagaarka magaalada laascaanood miinooyin kuwaas oo dhulka ay u dhigi jireen goobaha wadooyinka ha ama gaaryada magaalada laascanood ka soo baxa ay rabeen in ay ku qarxaan maadaamu ay meel u dhow magaalada laascanood ay difaac kaga jireen in ka badan siddeed bilood ugu dambeynna ciidamada s ac ee kusugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saldhigyo waaweyn iyo dhufeysyo muhiim ah xoogagasc halkaasi ka samaysteen iyadoo maanta uu halkaasi kormeer shaqo uu dib ugu tegay taliyaa cabdimadoobe halkaas oo xaaladda ciidan uu soo indhaindhaynayo iyo qaabka ay ugu diyaarsan yihiin weerar kasta oo kaga imaada dhanka somalilan ciidamada xaqudirarka ee s c c ayaa waxa ay samaysteen saldhigyo muhiim ah kuwaas oo markii hore lagu waday in aysan jaanes u heli karin in saldhigyo iyo dhufaysya saas muhiim u ah ay ka samaysan karaan deegaankaasi maadaamaoo laga cabsi qabay in ciidamada somalilan oo isoo abaabulay mar kale ay weerar gaadma ah kusoo qaadi doonaan laba toddobaad ayaa laga joogaa waktigii laga bixiyey ciidamada somalilan gobolka sool jabka xoogganna lagu gaarsiiyey balse ciidamada s <muchas> a c ee xaqu dirarkaa ayaa waxa ay fursad u heleen in labadaa toddobaad jawi xasiloon oo dagaal la-aan ah ay dhufaysyo iyo saldhigyo waaweyn oy difaac ku geli karaan ay ku samaysteen